shirkan oo muddo laba maalin ah ka socon doona magaalada Muqdisho ayaa waxa furay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyadoo ay ka qayb galayaan saraakiisha ciidamada hay'adaha ka shaqeeya dhinaca amniga iyo mas'uuliyiin ka socday safaaradaha dalalka taageera Soomaaliya. Shirkan inta uu socdo ayaa waxaa looga hadli doonaa laba qodob oo kala ah in dowladda Soomaaliya ay ilaaliso hubka ku jira gacanteeda uusan gelin gacan kale oo amaana ahayn, iyo qodobka kale oo ah sida ugu fudud ee cunaqabateynta hubka looga qaadi kara Soomaaliya si ay fursad ugu hesho inay soo iibsato hub ku filan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markii uu furay shirkaas waxa uu si kooban ula hadlay warbaahinta qaranka. Sida la socotaan, dalkeena Soomaaliya in muddaahba waxaa haystay dhibaato aad u weyn oo dowladdiska aan la tacaalayn. Waxyaabaha aan la tacaalayn waxaa ugu weyn in dalka uu saaran yahay xannibaad dhinaca hubka ah. Waxaan ognahay muddadaas dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyaasa ah Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen argagixisadu, dhibaatadaas si shaqsi ah iyo si qaran ahba way noo taabatay. Dowladda Soomaaliyeed sanadadii ugu dambeeyey waxay aada ugu dadaashay in ay maareyso gacmaha hubka ay ku dhacayaan oo ay soo gaarayaan. Ciidamadu waxay sameeyeen iyo dowladduba guud ahaan iyo wasaaraduhu ku shaqada leh amniga iyo xafiiska madaxweynaha in maamulka hubka uu noqdo mid hufan. Dhibaatada argagixisada la dirirka naga haysato ugu weyn waxaa ugu muhiimsan inaanan haysan hub ku filan ciidamada Soomaaliyeed oo ay kula diriri karaan ayna maaragtaa ku xaqiijin karaan amniga qaranka. Sidaa daraaddeed beesha caalamka inta haddana la joogta inta naga maqan waxaan ugu baaqaynaa in xayiraadda hubka ee Soomaaliya saaran ay maaragtaa il gaara loo eego, si gaara loo maaragtaa loo fiiriyo iyadoo la eegayo daahfurnaanta iyo maaragta hanaanka dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijisay inay hubkeeda maamulato. Waxaana la ogaan karaa dowlad intaan soo rafanaysay lana diriraysay argagixisay intaas leeg kulana diriraysay hub kooban oo ah inta ay iyaguba haystaan. Farqiga waa inuu farqi loo dhexeeyo dowladda iyo argagixisadu waa inuu farqi u dhexeeyo marka laga eegayo dhinaca la dagaalanka maaragtaa ciidamadu ay la diriraayaan. Marka waxaan codsanaynaa in ilgaara lagu hayo, si gaara maaragtaa looga warqabo hay-adaha quseeya oo maaragtaa maanta qeyr qaab ka mid a meesha ay fadhiyaan, in si maaragtaa muhiimadeedii leh ay noogu garabsiiyaan inaa maaragtaa xaaladaas ka gudubno. Soomaaliya haddaanan laga qaadin cunaqabateynta argagixisada Soomaaliya ay joogto oo heerka caalamiga ah in laga adkaado way sii adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed ciidamada geesiyaasha ah oo naftooda horyaasha ah fursad ha loo siiyo inay helaan hubkii ay u baahnaayeen. Waa mahadsantiin. Soomaaliya ayaa hubka laga mamnuucay kadib markii waddanka uu burbur galay, hase ahaatee waxaa mar kale suuro gashay in waddanka uu dowlad yeesho, taa oo keentay dowladihii kala dambeeyey inay isku howlaan sidii cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa dalka, iyaga oo kaashanaya dalalka saaxiibka kula ah wax wada qabsi.